warki oo dhan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa xilka qaadis ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo nuqul kamid ah soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka Som News ayaa waxaa xilkii looga qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Ibrahim Idle Suleiman waxaana xilkaasi loo magacaabay garyaqaan Baashi Yuusuf Ahmed madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo tixgelinaya cabashada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku aadan in la helo garsoor hufan ayaa lagu yiri iyo cadaalad ayaa waxa uu go'aansaday in uu dib u habeyn ballaaran uu ku sameeyo hay'adaha garsoorka iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed waasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan garsoor hufan oo la isku halleyn karo aniga oo ka jawaabaya ballanqaadkii ahaa in la helo nidaam garsoor oo ku dhisan hufnaan iyo cadaalad waxaan maanta xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka u magacaabay mudane Baashi Yuusuf Ahmed waxaana gudoomiyaha cusub rajaynayaa in uu ka soo dhalaalo howlaha loo igmaday ayuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo war saxaafadeed ka soo saaray xilka qaadisaasi madaxweyne farmaajo ayaa faray golaha shacabka iyo xukuumadda in ay soo dhameystiraan golaha adeega garsoorka lana waafajiyo dastuurka ku meel gaarka ah iyo sharciga dhismaha golaha adeega garsoorka si dib u habeyn dhab ah loogu sameeyo hay'adaha garsoorka ee dalka gudoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ayaa leh aqoon durugsan oo dhanka sharciga wuxuuna horey u soo noqday qareen cilmi baaris iyo sidoo kale la taliya dhanka sharciga madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu mahadceliyay gudoomiyaha hore ee maxkamadda sare garyaqaan ibraahim idle suleiman shaqadii uu soo qabtay ama uu soo qabtay qaranka wuxuuna u rajeeyay mustaqbal wanaagsan inta sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyay war saxaafadeedkii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee nuqul kamid ah soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka Som News.